wanaagsan daawadayaal meel walba aad daafaha caalamka ka joogtaan waxaan ku soo dhaweynayaa barnaamijka maadeeska ee telefishinka caalamiga ee kalsan wuxuuna si toos ah idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada muqdisho anigoo sucaad cabdicasiis daahira ayaa idiinta binaya barnaamijka isbuucan aad ayuu ugu xiiso badan yahay toddobaadyadii hore ee aad daawan jirteen waxaan rajaynayaa su'aalo inaba aan caadi ahayn inaan u soo dooqay toddobaadkan oo aad ka heli doontaan inta uu hawada ka baxayo waxaan mikrofoonka la dhex qaadi doonaa bulshada reer muqdisho ee nasiibka u yeelan doona in ay ka jawaabaan su'aalaha toddobaadkan aan ugu talagalay barnaamijka maadeeska ee telefishinka caalamiga ee kalsan idinkoo ku sugan goobihiinna shaqada waxbarashada iyo guryihiinna ila soo daawada waan isku soo laabanaynaa daawadayaal su'aal baan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa magac lix xaraf ka kooban oo saddexda ugu horreysa wax khataro aada looga baqa tahay saddexda dambena wax bili aadanku quuto tahay talow maxay noqonayaan wallaahi su'aal aad u badan waa uu kadisa laakiin ma aqaan aqoonta ka mid tah ma aqaan aqoonta ka mid tah su'aasha labaad baan ku weydiinayaayo waxay noqonaysaa laba nin baa isdagaashay ninbaa saddexeeyee la jooga waxaa la yidhi labada ninkeebaa gacanta hor qaaday marka wuxuu yidhi waa arrinoo nimanka waa la joogay markay isdagaalayeen laakiin labadeedanood kumaan arkeen jawaabta saxdaa maxay noqonaysaa kule meel uu ka arka t v uu ka arka le hadda labada indhoodba kumaan arkin uu yidhi wixiina taas buu la jooga markay dhacayeen oo dhalayo midna kamuu daawan waxaa laga yaabaa labadooda isdagaalaya inuu mid ka mid yahay uusan arkeyn uu dagaal ku jira si gacanta hor qaada ugu horreyn walaalkay galab wanaagsan aan ku leeyahay waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka maadeeska ee telefishinka caalamiga ee kalsan bismillahi raxmaan raxiim wanaagsan oo wacan abaayo qaaliya telefishinka kalsan waan salaamayaa farsamayaqaanka noo daadiinaya adiga waa ku salaamayaa mar labaad waxaan leeyahay galab wanaagsan soomaali weyn waxaan leeyahay galab wanaagsan aadaan kaaga mahad celinaynaa galab lamid aan ku leeyahay magacaaga adoo igu bilaabaya nin weyn horta inkastoo aan da iyo magac la weydiin laakiin magacayga waa cumar yare dhallinyarada magaalada muqdishona wax ka baratana kana shaqeystaa ka mid ahay marka waxaan leeyahay insha allah kalsan galab wanaagsan galab lamid aan ku leeyahay cumar yaro aad baan u faraxsanaa inaa barnaamijka qayb galabtayga la noqoto su'aal baan ku weydiinayaa su'aasheeda waxay noqonaysaa magac lix xaraf ka kooban saddexda xarafe ugu horreysa waa wax khatar ah oo aada looga cabsado saddexda ugu dambaysana waa wax bil aadanku uu quuto oo cuno talo maxay noqonayaan horta akhyaar badan ay fiirinaysaan filaayo oo reer bulxuwe reer muqdisho marka horta su-aashaas hadiismarka may haddii si loo fiiriyo waxaa laga yaabaa xoogaa horta hadda su-aashaas ay weydiisay magaca horena waxaa tiri wax laga cabsado waaye magaca dambe bini-aadamku wuxuu quudsan qiyaasta wax la cuno waay hilib aan qiyaasi karaa marka maakelo kale u noqon karaa marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood meeshan joogo in awood laga yaabo inuu yahay abtigood laga yaabo inuu yahay marka walaa su-aasha daan kuus insha allah waa isku taxluujina insha allah saan qiyaasahay insha allah ilaahayna waan tala saarnaa waxaan jeclahay inuu dabcan magac yahay magacaasna wuxuu noqon karaa maslax dabcan waa isku taxluujin karaa maslax u noqon karaa maxaa yale magac ma kooleto dabcan waa mas oo waa laga naxi karaa hadda lahdina waa waxaan quudano waa hilibkiina oo cunayna ilaahay na siiyey marka waxaan leenahay kalsan galab wanaagsan alay insha allah wanaagsan cumar oo su'aal kalaan wataa laba nin baa isdirirtay labada nin markay isdirirtay nin baa ku saddexeeyo la joogay ninkii waa la weydiiyey waxaa la yidhi labada nin keebaa gardarnaayo gacanta oo qaaday wuxuu laba nin baa isdagaashay
نين باس الدحيه مركا ولا جوغي waxaa la yiri labada nin keeba gacanta hor qaado dagaalka bilaabay marka wuxuu yiri een waa la joog waa sax laakiin labada leenood kumaan arkeen ee mar saddexaadna way u cusan jacayl janiska naga faayisana waa cusi waa ka cusna waan kugu celinayaa laba nin baas dagaashay nin baas saddexay ninkii marka waa la weydiiyey waxa la yiri labada nin keeba gacanta hor qaaday oo dagaalka bilaabay wuxuu yiri waxaad ee labada nin wees dagaaleen waana sax waa la joogay laakiin labada leenood kumaan arkin haa waa gartay ee horta dabcan horta su'aasha haddii si loo fiiriyo waa hayaa laakiin waxba iskaga daba wareeganayo marka labada nin wees dagaaleen mid saddexaad buu joogay marka labada leenood kuma arag buu yiri maasina waa joogaa soo maaha marka labadiisa indhood dusu ku arag haddii kale tv kasano ka daba karaa saa qiyaasaay ugu horeen walaashay galab wanaagsan waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka maadeyska ee telefishinka caalamiga ee kalsan waan ku dhowahay calaykum salaam maantan ugu soo booqatay xaafadeena waan isoo dhaweynahiibo cabdi cali hibo su-aal baan ku weydiinayaa anigoo aad ugu faraxsan gabadhii ugu horeysay ee mikrofonka ila wadaagta inaad noqoto ee maadeyska kalsan hibo su-aasheed waxay noqonaysaa magac lix xaraf ka kooban saddexda ugu horeysa waa magac cabsi ah ama laga baqo ama waxaan naftu jeclayn saddexda dambena waa wax bil-aadanku quuto ama cuno maxay noqonaysaa jawaabta hibo haddaa isku dayo waa maslax horeyn galab wanaagsanaan ku leeyahay walaalkay waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka maadeyska ee tv-ga kalsan adigoo magacaaga ii raacinaya bismillahi raxmaan raxiim magacii waa sharmaarke dhaqan xuseen sharmaarka oo su-aal baan ku weydiinayaa magac lix xaraf ka kooban saddexda ugu horeysa waxay noqonaysaa wax naftu ka baqdo ama ka cabsato saddexda dambena waa wax dadku quuto ama bini-aadanku maxay noqonaysaa jawaabtaasi insha allah haddaa isku dayo waxay noqon doontaa waa maslax saddexda u horeysa masa iyo saddexda dambe oolaca waa gartay su-aal labaadna ma sharmaarka ku weydiinayaa su-aasha waxay noqonaysaa laba nin baa isdagaashay nin baa saddexeeya la jooga waxaa la yidhi labada nin markay isdagaalayeen keebaa gacanta hor qaaday ee dagaalka bilaabay markii wuxuu yidhi waa la jooga waa sax laakiin labadeeda indhood kumaan arkeen jawaabtu maxay noqonaysaa halkee buu ku arkay maadaamase labadiisa indhood ku arkeen wallahi su-aasha oo adagta ma ka jaabi karo ugu horeyn galab wanaagsanaan ku leeyahay waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka maadeyska ee telefishinka caalamiga ee kalsan adigoo magacaaga igu bilaabaya anas salaad cartana magaciiga yahay abaay maanta anas oo su-aal baan ku weydiinayaa magac lix xaraf ka kooban saddexda ugu horeysa waxay noqonaysaa wax naftu aysan jeclayn ee naftu ka baqayso ama ka cabsato saddexda dambena wax bil-aadanku cuno ee quuto ayay noqonaysaa jawaabtu maxay noqonaysaa mid labaad baan ku weydiinayaa marka midda labaad waxay noqonaysaa laba ninaa isdagaashay labada nin nin baa saddexeeyey markuu dagaalkoodu dhacayay ninkii saddexeeyey waxaa la weydiiyey labada nin markuu dagaalka ay qaadayeen ama isdagaalayeen keebaa gacanqaadka bilaabay wuxuu yidhi waa la joogay laakiin labadeeda indhood kumaan arkin halkee buu ku arkay marka camaal waaye ninkaas maasu arag dhagow ka maqla keligii ugu horeyn galab wanaagsanaan ku leeyahay waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka maadeyska ee telefishinka caalamiga ee kalsan dhowa axmed maxamed hilowle axmed hilowlow su-aasheeda waxay noqonaysaa magac lix xaraf ka kooban magac lix xaraf ka kooban oo saddexda ugu horeysa ay tahay wax naftu ka baqayso ama ka cabsato saddexda dambena ay tahay wax bil-aadanku quuto ee bil-aadanku cuno jawaabtu maxay noqonaysaa axmed waa yacnii daqiiqado may siin kartid sideed xaraf mase lix xaraf lix xaraf waay maskiin oo kale ma la dhihi karo maskiin waa maslax haddana maslax ka war su-aal labaad baa jirta waan ku weydiinaya axmedow laba nin baa isdirirtay ama dagaashay labada nin markay isdagaaleen nin saddexaadaa weheliyey waxaa la yidhi labada nin keebaa gacanqaadka hor bilaabay ee dagaalka bilaabay marka wuxuu yidhi waa la joogay oo waa sax markay nimankaa isdagaalayeen laakiin anigu labadeeda indhood kumaan arkeen halkee buu ku arkay marka kolley haddii indhoole inuu yahay
macnaha labada waa la joogay laakiin ma arkeen indha la'aan waayo dhagahanka maqlay le waayo inay dagaalameen adigoo magacaaga igu bilaabaya bismillahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sidoo kale waan ku salaamana waxaan ku leenahay galab wanaagsan magacayga saddexaan haddaan ku jeego maxamed cabdijaamac oo ku magac dheer maxamed cabdijaamac oo ku magac dheer maxamed cabdiburgal maxamed ow calaykum asalaam waan ku leenahay waan kaaga mahadcelinayaa ka qayb qaadashada barnaamijka maadiiska su-aal baan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa magac lix xarafo kooban oo saddexda ugu horeysa ay tahay wax laga cabsado aysan naftu jeclayn saddexda dambena ay tahay wax bil-aadanku cuno oo quuto jawaabtu maxay noqonaysaa maxamed ow waa balaayiyo coliyo daabaar su-aal labaad baan ku weydiinayaa su-aasha labaad waxay noqonaysaa laba nin baa hadda ka hor isdirirtay labada nin nin saddexaada la joogay marka waxaa la yidhi keebaa gacanqaadka bilaabay ama dagaalka bilaabay markuu wuxuu yihi waan arkay waan la joogay laakiin labadeeda indhood kumaan arkin halkeebuu ku arka marka dee wuxuu ku arkay waa disferferi isku qaadqaada dagaalkii oo meel xun ay ka marisa kadibna riyu ku arkay kaaso hadduu riyo ku arkayna dee isagoo dagaal ku dhex jira uu ku qarwey adigoo magacaaga igu bilaabaya magacaygu waa cabdinajiib cabdi xasan cabdinajiib cabdi xasan cabdinajiib cabdi xasanow su-aal baan ku weydiinayaa su-aasheedu waxay noqonaysaa magac lix xaraf ka kooban oo saddexda ugu horeysa ay tahay wax naftu ka baqdo ama ka cabsato saddexda dambena ay tahay wax bil-aadanku cuno ee quuto jawaabtu maxay noqonaysaa suceelba magac lix xaraf ka kooban saddexda ugu horeysa xaraf waa wax bil-aadanku ka cabsado ama naftu ay ka baqdo saddexda dambena waa wax naftu quudato ama bil-aadanku cuno jawaabtu maxay noqonaysaa magaca lix xaraf ka kooban waxaa weeye caasho oo kale saa umaleynaa lix xaraf inay tahay umaleynaa caasho okay makala dhiga midna u sheega mise xaraf xaraf okay okay horta magac ay leedahay xarf magac uu kooban yahy waa aasho c iyo double a waa saddex xaraf soo maan haddii la isku daro saddexdaas waxaa ya caadaas waxay noqon kartaa ko number one sidaa hadda loogu cabsa yani qarax oo kale ko soo maan xarafka labaad oo isna isla ahde wuxuu noqon karaa yani wax laga baqayo oo kale marka aad gudbaysid wadada oo kale sida geesaha iska firinaysid oo kale gawaarida ama bajaajyada ama wixii la mid ah xarafka saddexaad wuxuu noqon karayaa markaa soo baxaysid yani inkastoo aniga aan iska joogno magaalo oo iska riskiyada badan alxamdulilah oo haddana sidii hore isii dhaanto waxay noqon kartaa markaa soo baxaysid inaad aad istijaabtid oo akhristid wixii ilaah kuu faray akhristid midda saddex xaraf kalena oo ah s e h o soo xirtay waxaanu qiyaasi lahaa wax la jeclay soo maahan lix waay sidaa waa baxday sidaa kuu soo hartay sidaa xartay waxaa waaye s c h o aa kuu soo hartid maadaama caasha soo qaatay bas ma u yeelayaa s waxaa siina lof c wax la cunaa ku wariye su-aasha labaada ku weydiinaa marka cabdinajiib s waxaa weye waxaa dumarka jecliin number one waxaa ka mid lalefo oo kale okay h aa kuu soo artay soomaan hna waxaa wax dumarku jecel yahay waxaa ka mid ah dumarka hala kuu soo artay hal kuu soo artay waxa weye unadu weye ugu horeyn galab wanaagsan aan ku leeyahay waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka maadeeska ee telefishinka caalamiga ee kalsan adigoo magacaaga igu bilaabaya faarax cabdi maxamuud faaraxow su-aal baan ku weydiinayaa su-aasheedu waxay noqonaysaa kaamiradaada xagga fiirinaya su-aal baan ku weydiinaya su-aasheedu waxay noqonaysaa magac lix xaraf ka kooban saddexda ugu horeysa waa wax laga baqo ee naftu ka cabsato saddexda dambena waa wax bil-aadanku quuto oo aadanuhu cuno maxay noqonaysaa su-aashaas waxay noqonaysaa maslax ha faaraxow su-aal labaad baan ku weydiinayaayo laba ninaa isla joogtaa isdagaashada ka hor nin baa saddexeeya ninkii baa wax lagu yidhi labada nin keebaa gacanqaadka bilaabay marka wuxuu yihi waa la jooga waa sax laakiin labadeeda indhood kumaan arkeen jawaabtu maxay noqonaysaa laba igu soo celiy su-aashaas laba nin baa wada joogtay labada nin waa isdagaaleen
نسدح لجوغان لويدي لو دني كبا دغالك بلاوي اما غان قادكا مركو و يري وان لجوغا وا صح لكن لبديد ان دوت كمان اركين حقي بو كو اركاي تلو قلبي يس لا وان كان ان دولا هاي لا يابا ها قلبي يس وين هذا وين هذا ما سنت قبل البرنامج سدو كلا انكا مودن وغورين قلب وناكسن ان كلي هي وحان كوغو سو دوينيا برنامج كتلفيشن كعالمي غاي كل سنه اي ماديسكا اديكو ماغاغو بلاوي أيوب مكي علي أيوب عثمان ورسمي إن أيوبو سؤال بنك ودينا يا سؤال شدو حنقنا سا ما قاعد لي حرف كابن صدح يوار سنة واحلى قاعد صدا ونفتو إن شعلين صدح الدم بنا تها واحد بالآذن كقوته إيه عنو جوابتم حنقنا سا مصلح مصلح صدح الأوار سوا مس صدح الدم بنا والح واقرتي سؤال لو بنك ودينا يا وحنا قنا سا إن labada nin baa is dirirtay ama dagaashay labada nin nimba saddexay markay dagaalku dhacay ninkii la weydiiyay waxa la yiri labada keeba gacan qaadka bilaabay markaa wuxuu yiri anigu waan la joogo waa sax laakiin labadayda indhood kumaan arkeen jawaabtu maxay noqonaysaa amoole inuu indho laha waa gartay waa maasantahay magac li xaraf kooban oo saddexda ugu horeysa tahay wax laga cabsado oo naftu aysan jeclayn saddexda dambana ay tahay wax بالآذن كقوطة أهم عنه جوابت محينا قلنا سأخروي والله وحاليس لكم مقرنا واقرت سؤال لبادن كويدين يا وحينا قلنا سا لبن نمبا اسدررتي نمبا لتشوغو سدحي وحالا ويدي وحاليري لبادن نين كيبا قعان ترقاذي دقال كبلاوي وحير والا تشوغي لكن لبادن دين دات كمان أركين محينا قلنا سا جوابتو انا داوين استقالين با واقرتي هذا ما سنتقال هذا مدن حبيب وغورين قلبنا السنان كلها هاي ولا شيء وحن كوكو سوء دوين يا برنامج كما هذي سكاية تلفشن كعالمي غاية كل سن قلبنا سمعي والي لقليف عبد الله قلبنا سمعي والي لقليف عبد الله ليلة قليف عبد الله أد بانك أغمى دعيلنا كقب قلك برنامج سؤال بانك ويدينا يا سؤال شو حين قنسا ما قاعد لي حرف كوبن صدح ذا أور رسالة هاي وح عفسي هاي سنفتون جعلين صدح دنبنا تا واحد بلا اذن كقوطة اما عنو جوابت محي نقون اسا ما قاولا سؤالك لو يدين كرتا لابن نمبا سؤال شيد لباد لابن نمبا استقاشا ما ديررتاي ني صدح حد بالا جوا وحا ليري دقالك صدح الوان نياب بلاوي هذا صدح يسي مركو عير والا جوا واسح لكن لابد اذا اندوت كمان اركين جوابت محي نقون اسا ملك سندالو هاي هذا ما ستكتبتك ولا شيء ما سني ugu horeyn galab wanaagsan aan ku leeyahay waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka maadeeska ee Kalsan TV adigoo magacaaga igu bilaabaya magacaygu waa Xaliima Axmed Cabdullaahi oo ka socda degmada Wadajir Xaliima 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 adigoo kaamiraana fiirinaya Xaliimoy su'aal baan ku weydiinayaa magac li xarfo kooban oo saddexda ugu horeysa ay tahay wax laga cabsado saddexda dambana tahay wax bilaa adan ku quutay cuno maxay noqonaysaa jawaabtu jawaabtu taa isku day waa maslax maslax مس مس وا واحد دتك اي كعبسام لحن وا دتك هاي خوتان هذا ما سنتي سؤالش لو دحين نقنسا ان لبنينا اس ديررتي اما دغاشي نين با سدخي وا لو ويدي وخا ليري ان لبدن نين كبا غان قادك بلاباي اما دغالكا مركو وير وا ان لا جوغي وي جيرتاي وا صح لكن لبدايد انود كمان اركين جوابت مخي نقنسا دي نينكن دالبو هاي waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka maadeeska ee Kalsan waa ka mahad celinaya magacaaga Axmed Aadan Cusmaan Axmed oo aad u daayirtaa mas'alada jawaabaha oo su'aalaha la isweydiinayo waa ku guuleysan kartaa waa rajaynaysaa sidaas Axmed su'aashaydu waxay noqonaysaa magac li xarafo kooban oo saddexda ugu horeysa wax laga cabsado tahay saddexda dambana wax naftu ay jecel saddexda dambana wax naftu ay cunto oo quudato ay tahay maxay noqonayaa jawaabtu maslax mas iyo lax waa gartay aadam kaaga mahad celina ka qayb galka barnaamijka su'aasha labaad waxay noqonaysaa laba nin baa isdagaashay nin saddexaad baa la joogay labada nin la weydiiyay waxa la yiraahdaa gacan qaadka bilaabay wuxuu yiri waxa gacan qaadka bilaabay nimanku markay isdagaalayeen waa la joogay laakiin gacan qaadka cidda bilowday labadeeda dad kumaan arkeen ninkaas indhoolayo ahaa waa gartay aadam maasinta Axmed waa ka mahad celina
وقهرين قلبنا كسنا كلها ولا الكي وحن كوسو دوينا يا برنامج كما ذيسكا تلفشن كعالمي جاي كلسن أذيقو مقع عاقي يقو بلابيا مقع عاقي محمد حمود شامع كلام الله ميضاب كلها ولا محمد هو سؤال بنكو يدينا وحين قلنا سؤال شي ذا مقع لي حرف كوبن صدح ذا وقهر ستها وحن نفتو كبقضو كعب ستو صدح ذا دنبنا ايتها وحن بالآذن كعنا وقوتو تلو جوابتو محين قلنا سا واحد نغنى سا مسرح إن سؤال الله بنك ويديني يا وحين قن ساعة إن لبنا نباس درتي أما دقى شيء لبنا نباس دحي مركز دقى لي أنا مد عن قاتك ودعي وعلى ويدي وحلي لبنا كي واقع عن قاتك بالله يا أما دقى لك مركا وحلي يري نك يري وحاجة عن قاتك إم إد بلوضي أنا وين شوقي لكن لبنا ندوت كمان أركين سؤال شمعي بقى قبلهم نقوله. وقهرين ولا كي قلبوا نكسنا كلها هاي وحن كوسو دويني يا برنامج كم هذا سكا تلفيشن كعالم جاي كل سنة. السلام عليكم وعليكم السلام شكرا جزيلا. عليكم السلام المقع هذا هو بلاوية. خالد عبد الوهاب اللي دها. خالد عبد الوهاب وكيف قلك؟ كيف قلك برنامج كا وان وان كا جمع علينا يا سؤال بنك ودينا يا وحن قلنا سؤال شيء ذو مقع لي حرف كوبن. صدح يا وور رسنا وعبسي أما واحد نفتو إيسن كعلين صدح يا دمبر واحد بالآذن كو عنه جوابت محين نقوني ساعة صدح يا أخر رأي وحاوة وحلق عبسي ها ويسن نفتو كعلين هاي صدح يا دمبر واحد لقو عنه والله مقرين كري محان وحا أو مقع أحا هذا وين مقرنا والله سؤالك اللي بدي سؤال شيء اللي واضح نقوني ساعة لبن نبا إسدرتي أما دقاشي لبن نبا سدحي مركو دقال كو دعي مركو والا ويدي وحاليري إن لبن مكيس دقالين يا دقال كقعنت باللاوي مركو حير وان أركي لكن إندي كمان أركين جوابت محي نقوني سا وان أركي إندي كنا ما نكو أركينين وحاوة بينا نقوني هاي جزاك الله خير وقرين قلبوا نفسنا كلها هاي وحنا كوسو دوينا يا برنامج كما ذيسك تلفيشن كعالمي جاي كلسن وان كده هاي كلسن تي في وانا سو دوينا مقعي ومحمد عبدي محمد عبدي سؤال بنك ويديني يا سؤال شو حنا قلنا سا ان مقع اللي حرف كوبن صدح وور رسا ومقع عبسي اما الله قبقه ونفتو شعلين صدح لو قدم بسنا وواحد لقوته وبالآذن كعنا ترى جوابت محنا قلنا سا مصلح وقرتي سؤال لبعض بنك ويديني يا لو اني مباس دقاشي اما ديرتي لو اني صدح مدباس الدحيي او مركو دقال دعاية لتشوغي وعاليري لو اني كابا قعن تهر قاضي يا دقال كبلاوي مركو حير واسح او مان لتشوغ مركو دقال دعاية لكن لو اني دوت كمان اركين جوابتو محين نقوني سا قفع مولا ايوها ومالينا وقرتي قلبو نكسنا كلها يا مثل ماذا وقرين ولا كي قلبوا نفسنا كلها هاي وحن كوكو سو دوينا يا برنامج كما ذيسك كبا حتى لفيشن كعالم ميجا كلسن وانا كل دوا بقول كي بقول الحمد لله هذيك مقع عاقي يقول بلاوي انا يقول مقع يقول بلاوي عبد الساق مهام عسوس او كس ان انجنر عبد الساق سؤال بانكو يدينا سؤال شيء ذو حين قنسا ان مقع اللي حرف كوبن صدح لو قوار ريسا واح خطرة او النفط النعبتا هاي صدح لو دمبنا واح نفط جعشاي او يقوضو تامع انتو محين نقول نسا جواب تاسي أنا قول عدا اسكو دو سمية وايا عورن لا سمية اسكو دايا يا عبد الرساق ومحمى أد بان ما سنتاي سؤاش اللي وادان كويدينا وحاوية صد لابن نمبا سدررتاي أما سدقاشي نين صد حاد بالتشو والا ويدي وحاليري نمانك كيباك قعان تورق هذي ويحير والتشو واسح لكن لابد إذا نوت كمان أرق تلو جواب تاسي محي نقونيسا يوالي بنتكم لما نين باش دررتي اما استقاشي نين سدحات باوالي يولو تشوغي نين كي والو ويدي وحاليري نمانك كيبا قعان تهور قاضي اما دقال كبلاوي وعيري والو تشوغي واسح لكن لو ذا اذا اندوت كمان اركين وحان تاسو هاو فهمي ويس دغالا لكيس افكا اسكال الدرين لكيس غان ان اسكو قادين ماركينا دا غان قاتك او ماركينا وقهرين ولا شيء قلب وناك سنام كلها يا هاي ان اذيق امك عاقا يقول بلا بيا قولوا لهم اذا فاطمة عبد الله ياسين
فهذا ما أدوه فرح سنة هنا برنامج كما ذيسك قيب إقلال نقطة سؤال بان كويديني يوحي نقونا يسا مقع اللي حرف كوبان صدح ذا قوار ريسا وحي نقونا يسا إين مقع لقع عبصدو أما نفتو إيسن كعلين صدح ذا دمنا وحي نقونا يسا إيه وح بالآذن كعونه أما قوتو جوابت محي نقونا يسا أبا ما أنا قرن سؤاشاس إيه سؤاشا لواد فاضموي لابن نمبا إسدررتي أما إسدقاشين labadan nin baa saddexay markuu dagaalku u dhaxmariyay ninkii baa la waydiiyay waxa la rahebelow labadan markay is dagaalayeen keeba gacanta qaaday oo hor bilaabay dagaalka markuu wuxuu waa sax waa la joogay laakiin labadeedan dad kumaan arkeen jawaabta saxda ah maxay noqonaysaa ma adduu labadeedan dad ku arkeen inuu meel kale dayay marka hada ugu ma saddex dagaal faadumo annu sidoo kale walaal ogoreen walaalkay galab wanaagsan aan ku leeyahay barnaamijka maadeeska ee telefishinka kala san ayaan kugu soo dhaweynayaa adigoo magacaagana igu bilaabaya waan ku qeyb wagaashaysiga waxaan adiga gaweysiga iyo adiga dhammaan shaqaalaha Karsin TV waxaan igayahay galab wanaagsan magacaygu waa Waaxid Maxamed Ibrahim indhiigo ah in badan ayaa qaangaan qeyrada xaafada ay fagaag Maxamed Jaceego Waaxid Maxamed Ibrahim aad baan kaaga mahadcelinayaa ka qaybgalka barnaamijka maadeeska ee su'aal baan ku weydiinayaa su'aashu waxay noqonaysaa magac lix xaraf ka kooban saddexda ugu horeysa waa wax khatar ah oo aad looga cabsado oo naftu aysan jeclayn saddexda dambena waa wax bil-aadanku quuto oo cuno marka jawaabtu maxay noqonaysaa walaatas aad ma garanaymtas waa hagaag daawadayaal waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen barnaamijka maadeeska ee telefishinka caalamiga ee kalsan waad ku soo daawateen su'aalo kala duwan waana ugu talagalay toddobaadkan bulshada ku xiran telefishinka caalamiga ee kalsan su'aalaha toddobaadkan barnaamijka waxa ay ka koobnaayeen labada su'aalood midi waxay ahayd waxaad sheegtaa magac lix xaraf ka kooban saddexda ugu horeysana ay tahay wax cabsi ah aysan naftu jeclayn saddexda dambena ay tahay wax bil-aadanku qooto ama cuno jawaabta su'aashaasi waxay noqonaysaa magaca saddexda xaraf ee ugu horeysa ama magaca lixda xaraf ka kooban waa maslax saddexda ugu horeysa waa mas oo asaga yaadanaha waxaa ka dhexeeya dagaal oo dadka ayuu qaniinaa ama cunaa saddexda dambena waa wax dadku cuno ee bil-aadanku quuto waana lax jawaabta su'aasha koowaad taas ayay ahayd su'aasha labaad oo ahayd laba nin ayaa isdagaashay labada nin baa saddexeeyey ninka saddexeeyaa la weydiiyo waxaa la yidhi labada nin keeba gacanta hor qaaday ama dagaalka hor bilaabay waxa uuna ku jawaabay labadayda indhood kumaan arkeen haddaba jawaabta su'aashaasi waxay noqonaysaa ninka hal il ayuu la'aa oo hal il ayuu wax ku arkayay waan rajaynayaa inaad ka hesheen su'aalaha toddobaadkan ee maadeeska kalsan saaxiibadii nasiibka u yeeshay ee makarafoonka aan la dhex qaaday ee isku dayga wanaagsan sameeyey waan kaga mahadcelinayaa idinkoo daawanaya barnaamijkana waan kaga mahadcelinayaa anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira ayaa idin tabinayay idina soo saaray barnaamijka maadeeska dhanka kaamirada hagar la'aaneed ee quruxda badan ayaan la baalto ayaa isku dabariday farsamada iyo habeynta Mascuud Warsame ayaa gacan ka geystay intaan barnaamijka mid la mid a dib hawada u kulmeenno waa dhammaanteen bahda maadeeska kalsan oo idin leh nabadgelyo.